Becca, what would you say? I'm going to go to the city. een waa ato sharay iyo xaaskiisa sida aad arkaysaan muuqaalkan quruxda badan leh waa beerta shacabka maxaaleeda een marka waxa aragnaa in meesha maanta ku damaashaano een dad badan ay iimaanayo dadna hadda way joogan een hadda kadibna dad aan soo socdo la socdo ilaa xeeli maanta oo kala caadi ma aan mar aan usmaan karo kaba dheer la way gasho waa ugu tala gasho miya in badan waa lagu xidhiidhi dan akal Soomaali ayaa arkaysa akal Soomaali aan arag gormay ku tumbay akal Soomaali maanta arko yaa wiliga ma ad ha yaa hadda ku arkay laakiin maanta leefa oo arko yaa lagu dhali wa ma arko hadda ka arkaan kulaa hadda waa taawane ha waa taawana ina taawana yaa mo yaa taawana inta ka soo bax waa kan waa u jeeda akal Soomaaliga ee taawana waa meel qurux badan Kota shop ma aan taabo. Tay hangaloy. Hangaloy aan lagu dhay ma fan. Ay ma lagu jira. Ma lagu jira taabo ya. Ay. Marka. Quruxda ka wara meesha. Ay quruxda ka wara tahay. Ay. Meeshaan hadda iimaanin wiili bay dhaw ma iimaani. Waa arkay gal ee soo baxa dhaw kale ma taka waa u jeeshaan. Ma gaabay. Quruxdaani leek ala gadigo. Waa yartay. marka maanta shacab badan aan ku sugaa aad u qurux badan yahay laakiin adiga dalakh leeyahay ma hoos aanay waa gali kara ha caalo aad laakiin ma gali kara waa gal laakiin waa gal yaa ay waa u jeedaan marka asxaabta inta ka meeshaan waa meel aad u qurux badan ee dadka reer Beedhabo ayaa u soo damaashaad ee dalxiis tago ee dad badan waxay arkeen aniga oo kaliye oo imaanayo ee maanta kaliye miyi waa u jeedaan garabkii waa la taagayaa xaaskiya ila socoto aadayna u kala kacsan tahay ee jaakada aan wata xataa caadi ma ahan waa wax la isku sheegay ma dhiga marka jaakad kala kacsanaa wata qaybta biyaha tagayna aadi ma ahan garbooda waayo waa u jeedaan waa meel aad u qurux badan kana tirsan beerta dawa sidii baar ya waa malaa ka baar kala kacsan ya aadi ma aawa inta ka shidanta ya waa joogina kan ka war ma habo marka waxaan jirna dadka ay doon photoshop moosku yaala ma arkay photoshop ma waa u jeedin waa gooye waa igar mursur kana maya maya waa qaadanay leeyka wax mi taray kasto ciirin waaye waa la karina sambuus ka lagu dara ya shan ka soo do meesh habad aanu fiiran tin hal hab sambuus wax ma ka tara eh li haba ee wala banana ya ma qof la banana say wax wada in afar kala habad meel aad iyo ma ya ma qara inaa wada tiso
asxaabta marka maanta waa u jeedaa baydhabo city park ayaa ku suulkuneen. Waa aniga Catooshar iyo xaaskayga Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Barnaamijka waxaa ku soo daabatay sheekooyin aad u xiisad badan. Barnaamijkeena maanta waxaa jecelnaa inaan intaas ku soo gabagabeyno qof walbo doonaya inuu dalxiiso ama tamaashaado imaaw baydhabo city park nabadgelyo. Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon geeska Afrika, baydhabo city park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Caruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda, dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taalaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir telefoonada idin muuqda. Doctor Samir Maxamed oo ah doctorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa dabaynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta, iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgooska Tabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale gaalkacyo xarun ayuu ku leeyihiin.